وسير كحجين كوزارة قاشان دقة سومالي لان محمود ورسام الشامع يوفتي يوه قامين يوهر بحين يوه وفتي قام دحويناها سومالي لان الدوان كسوفول له قبل كسناق يا وحاها بإن ما دي حالي سيب اللار اللوغو سو دوويي مقالة دا عير قابو يدو كهر وسير كي يوفتي كي سنين تياني سو قارين مقالة دا عير قابو لغو سو دوويي ديقان ندا كلمع يوفلي يدو ضدك ديقان ندا سينا وسير كوغور بحيين حالة دا عباري دي حيسة تددك يد دنيا دا wasiir waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan gacmo furan waa magaaladaadii waa dadkaagi waad aragtaa saacadaha kanba dibadaanu joognay adigaanu ku sugeynay waxaan u leenahay wasiir soo dhawow soo dhawow soo dhawow hambaliyo waxaanu halka kan si qiimo leh ugu soo dhaweynaynaa wasiir xigeenka wasaaradda gaashaandhiga oo aanu ila maanta halka kan u taagnayn soo dhaweyntiisa halkan oo ah magaaladiisii waxaan u leenahay saacadda wasiir محمود ورسام الشامع وزير كحجين كوزارده قاشان دقه سومالي لان ايا هلكاسي كلا هدلي ددك ديغانا داسي لكن دغمدي يفلا سدا بلارن انو سو دويسين وزير كو سو دويسين عادي اد بانو كما حد علينينا ان ميلا بدن ايا لا تومن يحيو رنتي هدلك وانو سو غابينينا وزير كو حقوق الحار وياه وفد هير قرانا او مدحوينا قرن كو هوغامينيو ان شاء الله تعالى كسو مري دونا بسم الله الرحمن الرحيم runtii shucuurteeda ee maqyaas karo xilliga aaminta ee habeenka ee dhaxanta ee la xiroon jiray aynu halkan inaad nagu soo dhaweysaan oo nagu qaabishaan runtii dareen na damqayo na taabanaya oo la jeclo oo ehelnimo oo kalgacalnimo noo muujiseen aniguna waan jecelahay iflo magaaladaydiya caawinay aan halkan la joogno farxad gaar ah ay tahay intaasii kadibna waftiga wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhiga uu hoggaaminayo waxay u soo kicitimay dhanka magaalada Ceer iyadoo ay duuleedka magaaladaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag oo hurkacayo bara saabka gobolka Sanaag madax dhaqameed dhalinyaro haween iyo dadweyne kale oo wata gaadiidadu tiro badan Cabdi Cabdi Warsame waxaad ku sugeeyday waan degmada Cirgaab ku soo dhaweynaynaa wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhiga mudane Maxamuud Warsame Jaama gobolkii iyo degmooyinkiisi waa diyaar kugu yihiin dadkii dadkii oo dhammi gacmo furan iyo qalbi furan baad ku soo dhawaanaysaa gaashaandhiga Maxamuud Warsame Jaama gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa haddana gobolka Sanaagin halkan maanta waxaynu ku soo dhaweynaa waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiir kuxigeenka gaashaandhiga Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamuud Warsame Jaama iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo waxaan leenahay mudane wasiir ku soo dhawow gobolka Sanaag gaar ahaan magaaladaadii Ceer Gaabo ee markii hore xildhibaanka golaha deegaanka ka ahay gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay wasiir kuxigeenka wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaama oo sheegay ujeedada socdaalkiisa reer Ceer Gaabo ee halkan ugu soo dhaweeyay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aad baan idinka mahadnaqaynaa farxad weyn bay ii tahay in duleedka magaalada Ceer Gaabo iyadoo goor habeenimo ah ay idin waqtigiina ay soo hurtaan waxaan u soconaa oo aanu u nahay Google Haad u ahay waftiga qiimaha badan ee ballaaran ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu hoggaaminayo ee gobolkiina ku soo wajahan xilliyada soo socda iyadoo waftiga madaxweynuhu ay u kuurgelayaan xaaladda abaaraha waxaana intaasi kadib waftiga wasiirka uu hoggaaminayo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceer Gaabo iyadoo sharciyada magaaladaasi lagu soo wareejiyey kadibna la geeyey hoyga uu ka degayo magaalada Ceer Gaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilisaar